maraykanka ayaa la sheegay in uu somalilan si weyn ugu dilqinayo inuu dekedda berbera u adeegsado beddelka saldhiga milatari ee uu jabuuti ku leeyahay oo kale iyo dowladda somalilan oo shuruud uga dhigtay aqoonsiga dalka somalilan general stephen jiktownsent oo ah madaxa taliska ciidammada maraykanka ee africa africom ayaa noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee maraykan ah ee booqda somalilan tan iyo koob iyo sagaashankii townsent safiirka maraykanka ee arrimaha somalilan iyo soomaaliya lari andre iyo saraakiil kale oo maraykan ah ayaa u socdaalay magaalada berbera waxay soo booqdeen dekedda iyo garoonka diyaaradaha oo dib u dayactir lagu sameeyey إذا ماذا إيركا مريكنكا إي كسوغن يوروب إي أفريكا إيا قيمين كسمي يساند كي هوري. سراكيشة واحدة دفاعة إي مريكنكا إيا, أيا سيدوكالي سهان كسمي حرمها حرومها إي أه قوالكا قيمين تاس إي بوغا شدن واقيب كميدة. دادا لدى جوكتادا هي لغو قيمين إيو قوبها ملتري إي أه سورة غالكا. سي لو إن لوغو ديار غروبا حالدها لما فيلانكا. أو ديار غروبا دولة أما هغا جين تهبكا تاو بركا إي دمدا هدي لو باهدو. madaxweyne biixi waxa uu sheegay in booqashadu ay ka turjumayso bog cusub oo u furmay xidhiidhkeenna isla markaana ciidammada ilaalada xeebaha somalilan ay ka qayb qaateen ilaalinta marinnada muhiimka ah ee badaha oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan dalalka booqashadan ayaa ku beegnayd wax ka yar laba bilood ka dib safarkii biixi ee maraykanka markii uu la kulmay xukuumadda ongreeska iyo xubnaha senatika madaxweyne biixi wuxuu ka codsaday dowladda maraykanka inay aqoonsato somalilan oo ay yeeshaan iskaashi dhinaca badda iyo amniga ah si loo joojiyo saameynta shiinaha defid shiin oo ah diblomaasi maraykan ah iyo brofesor ayaa sheegay in maraykanku ay si cad u danaynayo in la baadho rajada laga qabo nooc ka mid ah isticmaalka military ee dekedda iyo garoonka weyn ee berbere ee xeebta somalilan ka dib go-aankii ay ciidamadooda dib ugu soo celin lahaayeen soomaaliya taasoo bil ka hor maraykanku sheegay inuu soomaaliya lagalay heshiis ciidamada maraykanku fadhiisimo ciidan ku yeelan doonaan oo gaadhaya shan goobood laakiin cawaaqibka talaabada ayaa ah mid aad u adag sababtoo ah washington waxa ay xidhiidh wanaagsan la leedahay muqdisho oo sheegtay in somalilan ay ka mid tahay soomaaliya xukumadda hargaysana waxaa laga yaabaa inay ku adkaysato aqoonsiga maraykanka ka hor inta aanay aqbalin nooc kasta oo ciidan ah maraykanka ayaa aaminsan in hadafka koowaad uu yahay in la helo hab wax ku ol ah oo looga hortago argagixisada gobolka gaar ahaan al-shabaab ee soomaaliya garoonka diyaaradaha berbera ayaa si gaar ah faa'iido u leh ujeeddadan shiinuhu waxa uu aad ugu walaacsan yahay saameynta uu xidhiidhka maraykanka iyo somalilan ku yeelan karo xidhiidhka sii kordhaya ee hargeysa iyo taiwan booqashada townsent waxaa laga yaabaa inay calaamad u tahay in wada hadallada iskaashiga amnigu ay sii socdaan lagana yaabo inay galaan wejigooda shaqo ee ay dhab ahaantii saldhig uga raadsanayaan somalilan qorshaha maraykanku uu yahay in dekedda berbera laga dhigo beddelka saldhiga milatari ee jabuuti si ay ula jaan qaado mawqifkeeda gobolka geeska afrika iyada oo la kaashanaysa dowladda somalilan taasi waxay siinaysaa maraykanka goob muhiim ah oo jukuraafi ah si uu ugu hortago saameynta shiinaha loo ilaaliyo wadooyinka ganacsiga loogana hortago ka ganacsiga dadka argagixisada iyo budhcadbadeedda sidoo kale talaabada taiwan oo ay beijing u aragto inay ka mid tahay dhulkeeda markii taiwan qunsuliyad ka furatay hargeysa ougost laba kun iyo labaatankii iyo talaabada somalilan qunsuliyad la mid ah ku yeelato taybey ayaa ka cadhaysiisay beijing wasiirka arrimaha dibadda shiinaha wengi ayaa bishii februwari sheegay in xidhiidhka taiwan iyo somalilan uu halis ku yahay madax bannaanida iyo wadajidka dhuleed ee shiinaha iyo soomaaliya johan kalabrese oo ah madaxa mashruuca bariga dhexe iyo aasiya ee jaamacadda maraykanka ayaa sheegay in marka si loo eego inuu maraykanku meel adag ku jiro dhinaca diblomaasiyada ee isku dayga uu ku doonayo inuu xidhiidhi wax ku ol ah la yeesho somalilan oo raadinaysa madax bannaani abrese waxa uu sheegay in maraykanku uu ka caga jiidi doono in uu aqoonsiga somalilan u fidiyo sababtoo ah waxa uu xumaynayaa xidhiidhka kala dhexeeya soomaaliya oo wada shaqaynteeda washington ay u aragto mid faa'iido u leh sii wedista qorshaheeda la dagaalanka argigixisada waxa uu intaa ku daray in, in socdaalka town sent uu la xidhiidho sidii loo qiimeyn lahaa suurtogelnimada in dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee somalilan loo isticmaalo howlgallada militariga maraykanka